kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal barnaamijka waxaad ku daawod doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya makalle ee caasimadda gobolka tigreeya sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawod doontaan tigreega oo digniin culus u diray dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkaasi etoobiya magaalooyin dhowr ah ayay magacaabeen oo ay dhaheen isaga baxa Wraarka... haddaba magaalooyinkaasi waa kuwe barnaamijka ayaad kaga bogo doontaan

dagaalkani ayaa waxa uu bilowday saakay aroortii waxaana la sheegayaa in uu weli soconayo dagaalku oo gudaha magaalada laisku haysto dhanka kale inta aanan u gudagelin dagaalada ka soconaya makale iyo saraakiisha la qaarijiyay ama la dilay aynu marka hore isla fiirino genaraalkii hogaaminayay dagaalkii shalay galab lagula wareegay magaalada makale generaalka waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay oo la qabtay haddaba waa kuma jenaraalkani generaalkani waxaa lagu magacaabaa generaal paca waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamaka federaalk etoopia ninkani waxa uu hogaaminayay sidaa ay xogtu sheegayso dagaalkii makale lagula wareegay shala galab barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey ayaan inkula wadaagnay n hadal uu ka sheegay mid ka mid ah furumaha dagaalka n kaasi oo tilmaamayaysharaxaadna ka bixinayay nuuca ay yihiin meelaha lagu dagaalamayo waxa uu ka waramayay buuralayda lagu dagaalamayo hadallo kaftan ah ayaa ku jira hadaladiisa oo ay kamid ahaayeen inuu yii buurahani waxaad umalaysaaay buuraha gobolkani tigre e ku yaala in buurihii adduunka oo dhan laisugu keenay ma doonaayo inaan hadalkiisii dib ugu laabto laakiin wararka laysla dhex marayo oo ay qorayaan warbaahinta tigreega ayaan rabaa in aan inla wadaago

tirgu waxa ay ku maadaysanayaan general aja sawirkani ayay kasoo sameyeen ooa baraha bushadawareeji naku maadaasawirkani oo mnaaan ka turjumaya maaa mna marwalba labaama onigaigahigaqof marwalba la abto amasidaas aya kala jeeda oy ugu maadaaaan sidoo kalewayaabaa a adeegsanaaa o ku aaaam ami waakamid a sawirkani in muuqda marka genral aja laba jeer ayuu yaga gacanta ugalay markii hore waaukasoo akaaykaoohuntaymaaygu jihddoo inkasto wararkani xaqiiqa dhab ah loo haynin oo war suganusan ahan laakiin waaa loo badinayaa o warar hoose ayeegaaan inikaasgaantalaguhiadhanka kale wararku waaaysheegaaan laba ka mid a saraakiisa dagaalka ogaaminaysay ee dhanka dowlada federaalk etobia inay halkaasi ku geeriyoodeen dhanka kale kooxda t blf ayaa dignin waxaay udirtay dadka ajaanibta ah ee ku sugan magaalooyin dhowr ah oo ay kamid yihiin caasimada wadankaasi ee adis ababa caasimada amxaarada bahardaar iyo caasimada labaad ee amxaarada gondor iymao galada bishuftu oo ka tirsan gobolka orome ayaa kamid ah magaalooyinka ay ka digeen t blf oo ay sheegeen in lisaga baxo dhigniintan ayaa kusoo aadaysa kadib hanjabaadii madaxweynaha ismaamulka tigrega ee uu ku sheegay inuu burburin doono magaalada caasimada ah ee adis ababa ee uu dhulka la simi doono sidoo kale inuu ku hanjabay awoodooda ugu dambeysa inay adeegsan doonaan oo ay wax walbo awoodaan ay adeegsan doonaan taasoo ka dhigan inay duqaymo adeegsan doonaan oo ay laba jibaari doonaan duqaymaha ay u geysanayaan dadka kasoo horjeeda hadda aargudasho inay wadaan ayay sheegeen ay ka aargudanayaan ee dadkii kusoo duulay n adis ababa iyo magaalooyinka kale oon kor kusoo xusnay ayay rabaan inay beegsadaan oo hadda oo si gaar a u tilmaameen oo ay dhanah laga baxo n horey waxa ay u duqeeyeen caasimadda waddanka eritrea ee asmara oo ay gantaalo dhowr ah ku dhufteen dad shacabaana ku lahayeen sidoo kale waxa ay duqaymo hore ka geysan jireen magaalada hadda bahardaar oo ay kusoo dareen iyo gondorba horey ayay u duqayn jireen laakiin kuwan kale adis abaaba iyo magaaladan kale ee orommada horay maysan u duqaynin laakiin hadda digniintooda ayay kusoo dareen oo in ay duqeeyaan ayay rabaan waa sida ay ayagu sheegayaan wararkii ugu dambeeye waxa ay sheegayaan in makale dagaalay ka socdo wakaalada wararka ee ay reuters ayaa waxa ay qortay in la gubay guud ahaan isbitaalkii ugu weynaa ee gobolka tigreega ee ku yaalay magaalada caasimadda ah ee makale routers waxa ay qoraysaa in isbitaalkaasi la gubay sidoo kale la gubay bangii magaaladaasi ku yaalay n xarumo dhowr ah ayaa la gubay ayay leeyihiin oo ay warbixin ay ka qoreen ku sheegeen sidoo kale waxa ay sheegeen in warshado waaweyn ee ku yaalay afaafka hore ee magaaladaasi la burburiyey oo tigragi waxa e ay bilaabeen inay ciidamadii gudaha magaalada kusugnaa ee kala wareegy aaayhoray uga qabsaday qabsa inay soo weeraraan oo weeraro a e kusoo qaadaan sida muuqata waxa ay e bilaabeen dagaalkoodii jamhadynta int en badan magaalooyik waalag asamagalooyik ugu waaweyna gobolka tggwaalagala wareegwaa ay e ku jiraan markaay ku jiraan urlyda ayay weerarada kasoo qaadayaan ayaalaleeyahay calaa kulli xaal tigreega waxa ay ku aruureen jabhadeyn in ay jabhadeeyaan waxay u muuqataa halgankii ay soo bilaabeen uaaqoaa iyo shantii oo ay ilaa sideean iyo sagaalkii sagaashamaadkii ay soo wadeen ayay hadda inay ku noqdeen ay u muuqataa oo ay buuraha galeen inay ku guulgaari doonaan inkastoo sidii hore hubkii ay haysteen xilligaasi iyo waxa ay heli kareen inay wax ka badan hadda haystaanoo hub intii hore ka waaweynna haystaan